ururka suxufiyiinta hablaha ee FIMO ayaa munaasabada xarimo sharafeed waxa ay ku maamuseen hablihii dhawaan ka baxay kulliyadda saxaafadda iyo isgaarsiinta ee jaamacadda Alpha. Munaasabadani ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland Mustafa Cabdi Ciise Shiine, gudoomiye kuxigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye Cabdi Aasiis Maxamed Soomaale, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja, gudoomiyaha ururka haweenka ee Soomaaliland ee wucha Sayid Maxamed Cabdi oo ah gudoomiyaha ururka FIMO, suxufiyiin masuuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxa halkaas ka hadashay Sayid Maxamed Cabdi oo ah gudoomiyaha ururka FIMO, waxa ayna bogaadisay ardada dhameystay kulliyada saxaafadda iyo isgaarsiinta ee jaamacadda Alpha, gaar ahaan hablaha. Hablo aad iyo aad baad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad qabateen, xirfadiinna baad kor u qaadeen, mihnadiinna baad kor u qaadeen saxaafadeed, jacayl baad u muujiseen. Waxa weeyaan qofku wuxuu ka shaqeynayaa haddaanu aqoon u lahayn, dee lama garan karayo sidu qeyrka ula tartamayo. Marka tiradii ugu badnayd bay noo qalin jabisay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin ka FIMO ahaan. Sababta ugu weyn ee nagu dhiirri gelisay inaan tan qof isu keenna oon wada faraxna waxa weeyaan waxaan u taaganay haddaanu Soolja iyo Wucha iyo FIMO kaliya inaan ku shaqeyno sida saxaafadda Soomaaliland 13-aad ay uga ifi lahayd maalinta Britola waxaa qabsoomayay shirweynihii saxaafadda iyo Cawka Award oo iyadana insha Allah lagu qaban doono Ambassador Hotel oo tiimo kale nala fadhiya ay ka yimaadeen iminka. Xeerkiibaa gacanta lagu hayaa saxaafadda oo hor yaalla golaha wasiirada oo aynu rajaynayna in baarlamaanka loo gudbiyo oo shaqo weyn laga soo qabtay. Waxaasoo shaqii waxay ka mid yihiin shaqooyinka socda ee saxaafadda ururada saxaafaddu gacanta ku hayaan. Waan idinku bogaadinayaa, waxaan idin leeyahay sahanku bilowbig inoo yahay inaad hore uga sii wataan ood master diyaarisaan, hablo saxaafaddu degree diyaariye, hablo saxaafaddu PhD ku xamiyeeya la arkaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja, gudoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha Wucha, waxa ayna bogaadiyeen dhammaanba hablaha bartay saxaafadda. Ururada saxaafaddu mar walba waxay ka shaqeeyaan sidii wariyaasha kala duwan ee dalka ay u heli lahaayeen imkaaniyadka ka dhiman, haday tahay aqoontii iyo haday tahay tababaradii intaba. Waxaad ogtihiin Soolja jaacadda Hargeysa tiraba 30 wariya ku jira oo hablana ay ka mid yihiin oo barta kulliyadda saxaafadda. Waxaa jira jaamacado kale oo noocaas oo kale ah oo iyaguna scholarship siiya wariyaasha iyagoo Soolja iyo FIMO iyo ururada kale u marinaya. Marka intaasi waxay ku tusaysaa sida midnaanta loo siinayo wariyaasha kala duwan ee dalku inay wax bartaan. Waa ka wareysan wasaaradda warfaafinta laftirkeedu iminka waxay wadaa xaruntii tababarka oo hawsheedii aasaaskeedii iyo hawsha bay bilaabeen. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay goboladiina gaadho. Waa mid aad iyo aad muhiim inoogu ah in la isdhiirigeliyo inaan horumar gaadhayna aynu maanta nidhaahno waa dadaashay. Waxaan xasuustaa maalintii annagu waanu qalin jabinay sanadkii hore. Yasmin Axmed Yuusuf waxay ahayd ururka Wucha dadkii ugu horreeyayna casimay bay ahayd. Marka iyadana sidoo kale maanta inay FIMO iga hor qaadato waan bogaadinaa, laakiin waan dambeeyaan u Yasmin insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay horta hambal iyo hablaha. Waxaa weliba aan ku dari lahaa horta aqoonteena waxaan rajaynayaa inay ka muuqato shaqadeena. Farxad gaar aniga waxay samaynaysaa hablaha halkan fadhiya oo dhammaantood saxafiyiina oo maanta ku faanaya inay wax barteen. In badan baan ku celceliyay kelmadaasoo laynagu xantoo laydhaa saxaafad waxba ma barato ama inama haadan ama habla ahaadaan, laakiin maanta waxaynu muujinay cududeennii oo weliba anu waan yara xagliyaa dumarka. Waxaan leeyahay maanta halkiiniibaa buuxinaysaan. Waa aragteeno xilli doorashaa lagu jiraa, xagxagashaa jirta, kala jiidashaa jirta, kalgacal baa jira. Inagu dumar baa inoo maan arag weli inaan saxaafada oo ku dhex milantay ama ka hadlay Soole anuu urur hebel baanay halkaa kaga haya baan leeyahay oo mihnadiinnu siday tahay u fuliya. Dhankoodana waxa u mahadnaqay ururka FIMO agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo sidoo kale Cabdi Aasiis Maxamed Soomaale oo ah gudoomiye kuxigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye. Farxad bay ii tahay inaan kulankan aan lagu sii talagelin salaan idin ku imaado. Waan idin salaamayaa, ilaahay hawshaad haysaan hayd ku garab galo, dalka aynu wada ilaashanno, dalka wixii xun aan ka ilaalino. Kii yimaadee madax noqdaaba waa keenni uun,
inta badan cayda iyo dagaalka iyo qofku markuu mas'uul ka yahay waxa laga sheegaa kursiga uu baa wata shakhsiyan qofna uma xuma laakiin kursiga uu fuulo ayaa lagu xagxaganayaa marka la isku dulqaato xilligan imika aynu galayna waa xilli u baahan in aad la isku dhowro oo dalkeenna yeelay cudunkii cadowga badan leh cadowga badan ee dibadda ay yeeshay in la wada ilaashado kii yimaadaaba ilaahay noo barakeeyo haddii maanta madaxweynaha jooga soo noqdo haddii faysal yimaado haddii cabdiraxmaan cirri yimaado kii yimaadaaba waa axsaabteenii qaranka ee dalkan xaqa u wada lahaa un in sha allahu tacaala marka idinkuna markaaad saxaafadii tihiin dadka wax dhisi kareya tihiin iminka waad ogtihiinoo social mediahu waa meesha ugu badan ee dalkiina laga dumiyo runtii inta badan waxa xun lagu isticmaalo ee sida xun madaxda loogu caayo wax kastoo xun laga sheego marka idinka oo kale ayaa sumcad wanaagsan dalkeena u keeni kara waxa qaldan toosin kara allah idinka abaaliyo waan idiin ducaynaynaa annaga ubadkaygii baa tihiin hablahaygii baa tihiin jasaakum allahu khayr waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkaa ka soo qabasheen xafladana idiin sameyn walaaliin hablaha urur saxufiinta somaliland fima halkan waxaa jirta yasmiin oo wiija dhammaan waxaan idin leenahay horta soo dhawaada tan labaad farxadda anaga ii tahay gaar ahaan in aan arko intan oo habloodo maanta saxaafadda ah isla markaana ka qalin jabiyey saxaafaddii kulliyadda saxaafadda xilligaynu joogno sida cabdicaziz sheegay wa xilli kambeen iyo doorasho la gelayo waxyaabaa ugu weyn xilligan laga hadlo waxaa ka mid ah waa qaabka soo gudbinta wararka field reportingka ama qaabkan waxaan warar kambeen abuurka ah fake newska iyo ah oo iyadoo saxaafaddu ay kala raacayso xisbiyada jira ama qabaa'il ha kala raaceen ama casaab ha kala raaceen maalin lawiyada aad baan uga xumahay inaan arko niman la casuumay oo xisbi casuumay oo rag waaweyn oo saxafiyiin ah oo lewal isu bereeraya nin walba halkaagu abtirso oo ciddaa doonta raac taa mihnada saxaafadda kuma jirto ethiciska saxaafadda iyo akhlaaqdeedana kama mid aha waxa wey qofka saxaafiga waxaynu rabnaa inuu dhexdhexaad noqdo weliba marka xilligan la joogo macal warbaahinta dowladdu waa inay dhex noqotaa oo aan anagu gacanta kahayno ay u sinaataa saddexda xisbiya qaran waayo saddexda xisbiya qaran kan guuleysanaya ilaahay baa og annagu waxaan rajeynaynaa qolada xukuumadda joogta xisbigaanu imin ka midkana inuu guuleystaan rajeynaynaa waanan u shaqeynaynaa laakiin qasab ma aha mar walba waxaa la doonaya cid walba cidda aan mihnad saxaafadeed gacanta ku hayno iminkaan waan ka baxay mihnada saxaafadda maamul baan ahay oo siyaasaddan galay marka inta gacanta ku hayso mihnada saxaafadda waxa la rabaa inay intaba runta u sheegto oo ay ama baahinta dowladda ka shaqeyso ama tan madax banaan ka shaqeysa inay dhex noqdaan wararka sida jiraan usoo gudbiyaan waad ogtihiin warku waa event iminka eventkuna waa dhacdo dhacdadana been lagama sheegi karo se wax u dhaceen baa la sheegaya laakiin waxaa la yidhahdo editorial waa fasax oo qofku xor buu yahay inuu faallo qoro oo dabeedna aragti ku miisaamo markaa uu arkay inay sax tahay ama qalad ha noqotaa ama saxa isaga aragtidiisa unbuu markaa taana dadweynaha ka markaati furayo inuu yahay qof u qalmo inuu saxaafi caqli la noqdo maarata ummadda wax usoo gudbin kara in kale marka weligiin waxaa loo lahaa aragtidiina ka fogaada markaa saxaafad ku jirtaan in laydinka dareemo umalayn maayo in idinka laydinka dareemayo markaa mustaqbal wanaagsan baan arkayaa waxa yidhi dhankoodana waxaa u mahadnaqay ururka fima hablaha kasoo baxay jaamacadda runtii hablaha inta badan saxaafadda way ka buuxaan laakiin waxaa la odhan jiray aqoontiina ma wanaagsana aqoontiina dhisa aqoontiina kor u qaada marka waxaanu annaguna aanu go-aan ku qaadanay bal aanu digrii ka diyaarino aqoontii saxaafadda annagoo fakal kale heli karayna inaanu bilowno oo aan ku faa'iideysano haddana waxaan idhi maanta tii aad dhiganayseen digrii ka diyaarsada aqoontiina kordhiya maxay toleysaad ugu faa'iideysaan dadka aad u shaqaysaan aad u tihiin baahinta waxaan kaloo salaamayaa hablaha kale ee halkan fadhiya dhammaantood da waxaad ilaana waa mahadsantihiin casuumadda waan idinka gudoonay waa soo dhoweynayaa mar kale hablaha waxbarashaduna yariyo weyntoona ma laha qof yar baa waxbaran kara ku weyn baa waxbaran kara runtiina aqoontu waa halka loo tartamayo soomaalilanna dhowaan waxay noqon doontaa meel aqoon lagu kala manfac qaato ama aqoontu dadka ay kala saarto marka halkaad iminka joogtaan meel kasii sarreysana dhammaantiin gaaraan la odhan lahaa maanta waxay runtii waa rajo wanaagsan oo horumarkii guud ee dalka qayb ka ah si gaara xirfadii iyo maxaan ku dhahay aqoontii wariyaasha kor u kacday ah oo si gaarana hablihii runtii aqoonka wada qalabaysan inay farxad gaara inoo tahay inagana waxaan leeyahay hablo ahaan iyo inaan isdhiganin aan aqoontiina sii horumarino aan adduunka wax la qaybsano xataa inaan local isku koobin insha allah kulamada dambe kuwan isugu hambalyeyna maanta aqoon baan isugu hambalyeynna waxaan doonnaa inaan qabsano
كلما ينسوا هم بلينه إن شاء الله ينسكون نبعدنا دوننا إنه كديكنا هدف كنا وجوه رأي إن شاء الله سجارة نديهم بلينه يسقون به لذلك هالك كسي وضع أذيت بنو مهزنتين.